مجالات هرجيسا جالسك وحول كلنا حساسية يقول أحمر يقول دمية خس بكم معارض كاه يعود إنجنير فيصل علي ورابي من حبينها الصومالي لأن مدن موسد بها عدي هي مسؤولين تسلسلة خس بكم ثلاثة دلك هي كل مية وقهر يا قدومية خس بكم ثلاثة دلك هي كل مية محمد كاين أحمد أهلا وسيرك وزارة الرمال قدا الصومالي لأن كلن كان أجا لبشبكو ها خس بكم معارض كاه ودري والبحنتين أنا ياكو سوكو بدونا نفر كيقو وينا كلن كاسي لقا ولا هلاي magalada argaysa saaka subaxnimadkii hore waxa kulan walbaabada u xiray yihiin kuwa qaatay gudoomiyaha xisbiga mucaaradka heerada injineer Faisal Cali Waraabe madaxweynaha Soomaaliland mudane Muuse Biixa Cabdi iyo gudoomiyaha xisbiga talada dalka ayaa kulmiyay maxamed kaayn ahmed ahna wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliland luhurka ugu weyn ee kulankaasi ayaa waxa laga wada hadlay xaaladaha siyaasadeed ee Soomaaliya ka soo cusboonaaday iyo sidoo kale arrinta doorashooyinka madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixa Cabdi ayaa wareen waxa uu gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee injineer Faisal Cali Waraabe uga warbixiyay heshiiskii safkarada ee dhawaan wada gaadhay dowladaha Soomaaliland iyo Itoobiya sidoo kale waxa uu madaxweyne Biixa gudoomiyaha Faisal Cali Waraabe u sheegay in ay xukuumadda Soomaaliland iyo xisbiga talada dalka iyo kuniyad diyaar u yihiin doorashooyinka ugu qabsoomi lahaayeen waqtigii loo asteeyay oo ah bisha 19aad ee sanadkan ee ku jirno ee 2024 waxaan u madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixa Cabdi gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee uu uga mahadnaqay sida uu taqaranimada iyo madax banaanida jiritaanka Soomaaliland mar walba u difaaco isla markaasina uga soo horjeesto waxyaabo kasta oo qaranka iyo Soomaaliland lid ku ah waxaan u madaxweynaha Biixa iyo gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee uu isla gateen inay hadda ka wada shaqeeyaan sidii loo asfixin lahaa arrinta xeerka doorashooyinka oo hadda hor yaalla mudanayaasha golaha guurti ee Soomaaliland waxaan u madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixa Cabdi gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee injineer Faisal Cali Waraabe uu ku codsaday inuu kula shaqeeyo sidii ay ururada siyaasadda iyo asxaabta qaranka Soomaaliland ay gobollada dalka ku soo bixi lahaayeen hal dheer yaa maadaama hadda xeerka doorashooyinka Soomaaliland laga dhigay ee ururada iyo asxaabtu ay ku soo baxaan 120 codadka ay ka helaan gobollada Soomaaliland waxaan u madaxweynaha Biixa u sheegay in arrintaasi aanay dalil ku jirin urur siyaasadeedka hilaa oo laga leeyahay gobolka awgal isla markaasina uu hoggaaminayo Professor Axmed Ismaaciil Samatar taasina haddii ay dhacdo waxaa meesha ka bixi doontaa inay keliya tahay soo baxaan saddex xisbi qaran oo laga leeyahay beesha dhexe waxaana uu gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee injineer Faisal Cali Waraabe arrintaasi uu la qaatay waxaana isla garteen in xisbiga mucaaradka ah ee uud iyo xisbiga talada dalka ay kulmiye ay noqdaan isbahays siyaasadeed oo isla markaasi arrintaasi ay iska kaashadaan sidoo kalena ay si wadajir ah uga shaqeeyaan sidii aqoonsiga jamhuuriyadda Soomaaliland iyo heshiiska si safgarad ah ee dhawaan wada gaadhay dowladaha Soomaaliland iyo Itoobiya loo fulin lahaa waxaana uu gudoomiyaha Faisal ee madaxweynaha Biixa ku taageeray heshiiska si safgarad ah ee wada gaadhay Soomaaliland iyo Itoobiya kaasi uu madaxweynaha Biixa u ballan qaaday gudoomiyaha Faisal inuu heshiiskaasi u kala shaqeyn doono sidii loo fulin lahaa isla markaasina ay si wadajir ah ay ugu wada tagi lahaayeen ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr. Abiy Axmed si heshiiskaasi u fulo maadaama dowladda federaalka Soomaaliya ay arrintaasi si weyn uga soo horjeedo isla markaasina ay cadaadis badan ay doonayso inay saarto dalka Itoobiya.